dib u dhac ayaa ku yimi heshiis <laughs> xaba joojin ah iyo isdhaafsi maxaabiist oo saaka la filayay in ay ka hirgasho xamaas iyo israeil dhexdooda dadaallo ay waday dowladda qatar oo ahaa in maxaabiis laisku dhaafsado oo xamaas iyo israel isku dhaafsadaan maanta oo khamiis ah ayaa la sheegay in heshiiskaasi fulintiisu uu dib u dhacay ilaa iyo jimcaha saraakiil u hadlay israel ayaa waxa ay sheegeen in dibudhacaas uu yahay mid dhinaca farsamada ah islamarkaana la dhammaystiri doono howlaha dhiman islamarkaana marka u horreysa e ee heshiisku uu dhaqangeli doono ay noqon doonto subaxnimada jimcaha dadaalo badan oo lagu bixiyey in xabajoojintan afarta maalmood ah ay hirgasho isla markaana si weyn loogu rajo weynaa in maanta oo khamiis ah ay hirgasho ayaa baaqday iyado oo siyaabo kala duwan looga hadlay baaqashadan ku timi xabajoojintan la doonayay inay ka hirgasho khazaa dowladda qatar oo iyadu arrintan garwadan ka ahayd ayaa sheegtay inay ku rajo weyn tahay in horumar weyn laga sameeyo dadaaladan dhinaca nabadda iyo xabad joojinta ee la doonayo muddada afarta cisha inay ka hirgasho haza waxaanu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda khaarijiga ee qatar in ay aada ugu rajo weyn yihiin in saacadaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo wakhtiga uu hirgelayo heshiiskaasi xabad joojinta iyo isdhaafsiga dhinaca maxaabiista israa'iliyiinta dadka dadkooda lagu haysto khaza ayaa waxa ay sheegeen isla markaana ay aada uga cadhoodeen dib u dhaca ku yimi in maxaabiistaasi xamaas haysato in lasii daayo maantoo khamiisa waxaanay sheegeen in dowladdoodu aanay xog rasmi ah ka siinin sababaha keenay inuu dib u dhac ku yimaado heshiiskaasi la filayay in maantoo khamiisa uu hirgalo dhinaca kale la taliyaha amniga qaranka ee maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ku rajan weyn yahay in heshiiskaasi uu hirgalo subaxnimada jimcaha islamarkaana hore loo wado dadaaladaasi dhinaca nabada ee la doonayo in muddo afar maalmood ah xabad joojin rasmi ah laga gaadro khaza si loo gaadhsiiyo gargaarka dhinaca bini aadanimada ee looga baahan yahay khaza fadlan hooyo ka caawi caruurtaadu inay maskaaxaan iyo jidhahaanba koraan oo si caanaxir